Assalamu alaykum kulanti wanaagsan habeen wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada kulamadii tartanka koobka UEFA Champions League habeen cajiib ayaanu qaadanay kulamo xiiso badan ayaanu daawanay ha noqdaan naadiga Ingiriiska ama Spanish ama kuwa kale min Madrid ilaa iyo City iyo dhamaan waxaan ka hadli doonaa Inter Milan iyo waliba Arsenal iyo waliba Paris Saint-Germain dhamaan kulamada dhacay soo dhawaada meel kasta oo joogtaan muuqaalka si share gareeya saxaabadiina la wadaaga like ku dhiirigeliya marka laga hadlayo kulamada tartanka koobka UEFA Champions League aad bay u xiiso badan yihiin waliba waxa la daawanaya kulamo unbelievable markaad fiirisid nadiga kubadda cagta City ayaan ku hormari doonaa kulankeedu City waxay ku jirtaa toddobaad aan qurux badnayn tusaale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa Premier League qabatay toddobaadkan markaas oo iyadu markaa ay ka soo adkaatay 2 gool nooga soo adkaatay caawana waxa ku dhacday guul darro kale taas oo ka dhigan guul darradii labaad oo xiriira dhowr cisho gudahood inay ku dhacdo waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo kooxda kubadda cagta United faraqa ay ugu shubayso City kadibna Body Gilmed markaas baa la yiri kooxda kubadda cagta United ay ka soo adkaatay waaba garanay kooxdii Bodo United ma iska celilayeen bay taagan tahay kooxda kubadda cagta ee City marka laakiin yaabku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City markii 3 gool lagu xasuuqay kooxdii Gilmed iyagoo ay u tageen marka nadiga kubadda cagta ee City mashaakilo dhowr ay la dhibaatootay marka la eego daqiiqadii ugu horeeyay marka aad fiiriso kulankan ka waran laacibkaagii superstar-ka mid kamid ah ugu khibrada badan laacib qadka dhexe marka ugu fiican ah inuu isagu second markaas minute gudihii wada qaato laba jaalle kadibna casaankii loogu daro isla markaana wax walba ay burburaan natiijadiisa laabashadana sidaas ay ku fashilanto kooxda kubadda cagta City 22 daqiiqo gool baa laga dhaliyay goolka labaad waxa laga dhaliyay 24 daqiiqo yani 2 daqiiqo u dhaxaysay dabcan xidiga markaasi Huji ayaa gool kale ka dhaliyay si natiijada u noqoto 3 gool iyo eber yani goolka koowaad iyo labaad iyo saddexaad marka laga dhaliyay City waxay ahayd mid ku ciyaaraysay 11 xidig managerin xidig ka maqnaa marka la eego taas oo loo tilmaamay daqiiqadii 60aad inay ku gaartay City 3 waxba kadibna Ryan Sharqi isagoo gool u dhaliyay Aurelio caawinta la qaladaad bil jumla marka la eego difaacida ka dhacay yaa boolaha Rodri ayaa casaan la siiyay kadibna ciyaartu oo iska soo dhamaatay gool buu dhaliyay ninkii Ryan Sharqi goolka casaankan uu ka horeeyay aslan markaas wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta City waxay ahayd gacanteedu midaan ku jirin xeeri iyo fandhaal waqti kala dhacay isku day samaysay laakiin isku daygaas wax badan kuma jiro markaasi nadiga kubadda cagta City sidaas bay ku fadhinaysaa iyadu kaalmaha markaasi hadda jadwalka kala horeynta u isbedeli doona hadii uu Real ka noqdo taasoo keeni karaysa booska ay ku jirtay inay ka baxdo boos ka hooseeyana iyadu ay tagi doonto marka la eego waayo muhiim bay u ahaan doontaa guuldaradana kale inay soo gaarto sida kooxo waaweyn sida Chelsea oo kale Barcelona oo kale Liverpool oo kale oo iyaguna isbedeli doona kaalmahoodu hadii ay soo badiyaan kulamada ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid habeen wacan ay qaateen xidigahoodu marka laga hadlayo habeen Manoka iyagu ay burburiyeen oo ku istaageen oo waxay doonaan ay ku sameeyeen maqli jirtay hebel waa la burburiyay sidaas baa ku dhacday kooxdii Manoka ahayd Madrid oo careysan oo koob laga soo qaaday ay ugu tageen halka tii ku dhacday waa la ogaa ilmihii yaryara halka habeen dhoolatus baa ka dhacday marka caaw xidigan dhalinba lama hayo la xidig aan dhalinba ma jiro markaasi Valverde ayaa caawin ka helay 5 daqiiqo ay u baahatay Madrid si gool ay u dhaliyaan waliba Mbappe baa dhaliyay Vinicius caawinta kood waxa caawiyay xidiga Valverde labaad waxa caawiyay Mbappe ayaa dhaliyay waxa caawiyay Vinicius Junior yani 12 gool ay isagu sii dhaafay markaasi ninkii ahaa Vinicius Junior waana laacibkii ugu horeeyay Mbappe baa loo jeedaa waa laacibkii ugu horeeyay isagu dhaliya marka la eego 10 gool xilheereedkan iyo ka badan sidoo kale ogsoonow naadigiisa ay gool ka dhaliyay isla markaana wuxuu yiri waan ixtiraamaya isla markaana waa diiday inuu ku dabaaldego sababtoo ah waa naadigiina bartay Kylian Mbappe anug yar oo madax dheer oo aan sahlanayn oo iska caata ayaanu garanayna naadiga u ciyaaraya markii Man City uu soo ka shaqaystay marka iyo kooxo kale si Paris Saint-Germain iyadoo ay u dafto mawhibadan cajiibka si natiijada u noqoto marka laba waxba laakiin Mastantuno ayaa isagu 18 jir isagoo dhaliyay caawa goolkiisii ugu horeeyay tartanka koobka UEFA Champions League habeen kale oo taariikhi ah sidaas ku qaadanaysa laakiin on gool kadib waxa dhacay Vinicius goolka shanaad inuu dhaliyo Arda Güler ayaana caawinta markaasi lahaa gool laga dhaliyay laakiin hadda natiijadu kooxda kubadda cagta Madrid way sii ballaarinaysaa marka laga hadlayo kulanka Madrid guushan wax weyn ay ka tari doontaa bal goolasha aad bay muhiim ugu yihiin Madrid hadda kaalinta labaad bay 15 dhibcood ku imaanaysaa yani
iyadu waxay ku dadaashay dhammaan kulamadii ciyaartay dhibco badan inaysan iska lumin marka la eego dee kulan kasta oo sax dhibco xoogaabaa ka lumay laakiin inay maanta dhaliso 5 gool waxay caawisay markaasi in 11 gool oo markaa difference ah iyagu inay haystaan waqti kooxaha kale 6 gool 2 gool 3 gool ay haystaan marka la eego kooxihii waaweynaa laakiin muhiim bay u ahayd natiijadan oo kale iyagu inay helaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Muluk marka wiilkoodii Mbappe ahaana waa ka caawi isagu cadareeyay gool dhaliyay unbelievable ahaa taageeraashiisii horena isagu raaligeli Vinicius xitaa markaasi isagu inta uu gool dhaliyo 2 assist sameeyo habeen cajiib ah ayuu isagu lafsadiisa qaadanaya marka lagama shakin karo waxna lagama sheegi karo wixii aanu daawanay runtii marka ambali aan leenahay Madrid aad bay guusha muhiim ugu ahayd kadib iyagoo laga soo qaaday koobka Superka iyagoo mashaakil kala duwan la dhibaatoonayay iyagoo rabay culayskan inay iyagu iska dulqaadaan laakiin wax kale ay caawa daawanay samarkaana sidaasi ay sheekadu noqonaysaa Madrid weerarkeedu cajiib yahay ciyaar wanaagsan soo bandhigtay unbelievable ahayd mustawaheedu iyo si isugu xirnaayeen iyo pressingkooda ama cadaadiskoodu intuba lagama sheekeyn karo bal waxay garaacayaan Monaco waqtidii ugu dambeeyay ma sahlanayn marar qaarkiyadoo hoos u dhac laga dareemayay haddana waa ka wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Inter Milano waxaan u leenahay nabar xaq darro Allah idinkaga dhigo sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa waxay samaysay burburin aan caadi ahayn kadib markii ay tageen garoonka Joseba Meazza garoon caadi ah maaha laakiin intan ka badan ayaan ka filayay ka taageer ahaan markaa kooxda kubadda cagta Inter Milano markaasi inuu interested aan dadka inta ku xaran way garanayaan dhamaantood laakiin inta in ka wanaagsan ayaan filanaynay markaa Joseba Meazza ciyaartan waxa markaa garsoore ka ahaa Pinheiro oo u dhashay wadanka Portugal markaad fiirisay ciyaarta bandhigeedu kooxda kubadda cagta Inter Milano wixii laga filayay lama imaanin Arsenal qaybtii hore markaad fiirisid waxa ahayd koox wanaagsan oo ka fiican Inter Milano marka la eego build up-koodu cadaadiskoodu sida kubaddu ay weysteen u dagaalamayeen mararka qaarkiis ay u awoodeen inay u go'aamiyaan tusaale nadiif kubadda cagta Inter Milano waxay dooratay iyadu bas inay dhigato amaba aysan la dagaalamin kooxda kubadda cagta Inter Milano gooshooda ay ku sugaan markaa Arsenal waxaana aragteen cadaadis xooggan oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la timid ilaa daqiiqadii ugu horeeyay ayba awoodeen natiijada inay furaan marka la eego 10kii daqiiqo ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Inter gooshooda lagu ciyaarayay Inter waxay dooratay counter attack iyagu inay ku ciyaaraan dabcan kooxda kubadda cagta ee Inter waxay iyadu ahayd mid qaabishay goolka koowaad Jesus dhaliyay Timber ayaana caawiye ka ahaa ama uu isagu dayay inuu soo shuudo markaa laakiin akhirkii ninkaas baa raaciyay laakiin 8 daqiiqo kadib kubad saaruuq ahayd ayaa lagu jawaabay isla markaana caadi ahayn si waaliyana shabaqa kooxda Arsenal u degtay markaa boom hada xasuutaan gool uu isagu dhalinay wiilkii Pedri Real Madrid ka dhaliyay koobkii boqorka sanadkii hore waan filayaa ama xilciyaareedkii hore laakiin kubadda sidaas oo kale bay ahayd runtii cajiib bay ahayd kubadda laakiin Jesus ayaa markaasi doortay waxaan ka badnay 13 daqiiqo isagu in goolka kale uu ka dhaliyo markaa si natiijada u noqoto markaa 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Arsenal isku day bay lahayd laakiin ciyaarta way heshay way ka fiicneed qaybta dambe kooxda kubadda cagta Arsenal cadaadiska marka la eego sida fursaday u abuurayeen sida u wanaagsanayeen marka la eego fursadii ay heleen marka la eego waliba aad bay u badnaayeen Gyökeres ayaa dilay 84 daqiiqo markaa Jesus iska barbareynaya Saka ayaana caawinta ka lahaa halkan waxay ka dhiganaanaysaa Jesus isagu 2 gool inuu ku dhaliyo 45 daqiiqo halka 2 gool inuu ku dhaliyo tartanka Champions League wiilka cajiibka ee Gyökeres ay ku qaadatay 6 kulan horabaan idinku sheegay waxaad arki doontaan maadeeri ninkii ahaa Gabriel Jesus ama Victor Gyökeres oo kursiga kaydka liinta ku cabaya loona keenay kooxda kubadda cagta Arsenal in weerarka isagu hogaamiyo hadaan ku iraada ka waran daqiiqadii 75aad Jesus la soo bixiyay ninka baa la ciyaarsay markaa nasiina baa la rabaa kanba ay dhiribtaa warniga maxaa lagu nastaa maxaa laga hayaa Gyökeres Arsenal maxay ku haystaa markaa ii sheeg markaasi ma nin horyaalka ku dhacaan beelay oo ku baaba'ayba oo la leeyahay haba nasta markaa waxba ma hayo ninka waxaad arki doontaa Havertz markuu soo noqdana Havertz baa ciyaari doona isagoo kursiga keedka waad ku arki doontaa marka Arteta waxa waaye bas baa iska dhigtay markaasi marka waa ka aad ma aragtay u mahadsantihiin si shargaray saaxiibadan la wadaaga salaam